واضح كاو حنو حجريا دي بيدنو تحدي اللي يلاهو تاريخ دي واكنا ماتي صونا بحضي سقالي اتون كي بشي سدحان لحي سديتن كي واحكو سابسن تاي قف صومالي شاقنية او او تلقلي ومديسة اما بلخديسي وكنا شاي او هو يدي يا ابي يا عرورتيسي يا ولاليه يا دوين كيسي يا اهلاليسي يا قرابديسي يا كمديهي او او تلقلي انو لباتة او قيستو نوع قستها او قيستو ايه بسابسن تاي قف كليرا ما هو واضط يو بدنو ayagu magac sheeganaya hadana umadoodi ay ka dhashay gooyo iyo dhibaato ku jiray waa tahay wuxuu yiri marka ruuxu dhagtiisa ay wax yeesho ka dhawra ama loo dhunshay nimba kayd ku dhigtaa oo marixiisa dhamaayay tixdan ma dadankeeda ku walaaq dhunkaal funta ki dibsanaayo inta ay u dhamaatana mar xaqiiqda u dhiibo waligii ma dhisnaado waa habeen dhaxad duuni dharaaraha noloshiisa bulshadiisa dhibkeediyo ninka eed ku dhammaystay dhamacdu ku istaagiyo dhuxusha raafka u taala anna maana dhaqaato ninka xoogii hadhaashee dhakhtarkii cilmigiisa ugu dhaartay xanuunkee 12 sannadood markuu boog dhayl waayey isagoo dhimanin isbitaalka dhexdiisa dharkii meydka la saaray dhabihiisa hayaanka taariikhdii waa ka dhammaatay labtu waa mahuraane xildhibaankii la doortiyo siyaasigii lagu dhoobay ubixii dhulka yiile si loo dhaafsho asaagii dhaqaalaha loogu yabohay wuxuu dhayla nacaaniyo lafta dhuuxa la fogaba kursi uu dhexalmooday dharaartii laga qaaday adawgii isu dhiibe intuu buur dhaladeed durbaan dheer ka garaacay kii nacaydna dhex yiilba sirtii ciidda u dhiibay allamaanka ka dhoofi isna waa ka dhammaatay taariikhdii u dhignay askarigii dhulka hooyo inuu dhiigga ku daadso waad eebba ku dhaartee baraarihii foosha xumaaye dhiidhiya xarbiyayi kaalintuu ku dhignaa taalkiisii uga dhuuntee dhufayskii ka horjeeday intuu soo dhabacday xabaddii u dhacaysay dhinaca laynaga haysto u soo jeedsay dhankeennee dhallaankiisi ku laayay ama maabkii u dhiibay marka xushiishka dhowaanayo fogaankuu ku dhacaayo u dhex roora hoggaankiiyo dhuuniga saadka shidaalka isna waa ka dhammaatay nabihii socodkiisa taariikhdu u dhignay gabyaagii shacabkao dhan dhagahooda lahaayee habeenku wax dhigaayiyo dharaartuu tirinaayo ticshinkeedii dhammaaday sida dhool buhilaaca mir jiilaalku wax yeelay dhibicdiisa u siiyo looga sii dul sugaayee neef kastoo dhandigoodii shinna waa u dhalaa ama waa dhiciyaaye rays bakayle muggeede laynkii maskaxdaada dadkii kuu dhukanaaye dhaantadaada u haystay dheelmataankii rasuulka allahuma salli wasalim caleyh waxyigii ku dhignaa ka sokow wax la dhuuxo bili aadan dhegaysto taan dhiggeeda lahayd haddii aad kala dhooftay dhaxalkaaga xumaaday waxaa iiga dhex muuqda waxaa iiga dhex muuqda dhabbahaaga hayaankoo taariikhdii ka dhammaatay liinta eebbe ee dhowrsan wadaadkii dhalan doorshaye dhaqdhaqaajiyey aayad dhaxalka looga hadlaayade micnaheedii u dheelmay weji aan u dhoweyne ka soo saaray dhexdeeda muslim dhiiggi bannaane ilaa buurta aan dhaafno ninka weyni dhex jiifo si aan ruuxna u dhuuman dhalyana laysugu sheegan wax kastoo dhaqdhaqaaqaba dhegta dhiigga u saara ninkii hooyadii dhaafana dagaalkiisu dhab maaha ilaahay dhinaciisa jannada dhuub uma saaree mulxidkaa diinta ku dheelay dhabihiisi siraadku cadaabta ha ugu dhammaado haddii kaan dabagaale u dhawaaqo qof ooman naftu waa dhufsataaye habqankii isdhex yaacee xog dhur waa cod ka yeeray iyagoon macno daadin hilowga dhiisani qaadee sadkii loogu dhawaaqiyo dhunkaasha hirqadeen qaarna ay ku dhinteen qaarna dhaawac yihiin qaarna jeelan dhammaan ku dhowraan qabrigooda dhabar qaawanayaasha mabda'a dheer aan lahayn isku soo wada dhaaboo dhabbahoodii hayaankee dhex maraaya habeenka dharaar baa ku caddaato taariikh dhaaf xusideede rajadii waa ka dhammaatay wixii yiilay dhaqaale ka dhargee wada qaatee markuu dhiil iyo dhoonba buuxiyee wada dhaanshay garan waayey dhulkaagiiyo dhaqaalaysa dadkaagee ilaah baa wuxuu dhiibay intuu dhowrsan lahaa suuq madow nagu dheelmee waxaan dheebsan lahayn iyo dhaayinkii cirka geeyey waxa uu ribo dhoobay dhacaankii dadka weeyee rabbi maalka ha dhaafso dhabihiisa hayaanku fakhri ha ugu dhammaado ayuu canshuurhooya dhacayso dhabarka xaaba ku keentiyo laga qaaday dhiggeed baa dowladdee ku dhisnayde kaxafiiska dhexdiisa xilka dhaarta ku qaadee sharciga u dhignaa iyo dharaari sharciga u dhignaa iyo hantiduu dhowru lahaa dharaar baqaar rugsadow masaakiinta dhexeeda ha ka dheefin wax khayrloo dhaqaaliya dhulbawaada dhabbahaaga hayaanku adna kaaga dhammaaday abaartii dhuuni la waayiyo jid dheeroo la maraaba ragga way dhumayaanoo dhibaataa kala reebta dhibaataa kala saarta laba laysu dhigaayee kuwa ay ka dhammaatay
قال كلا بن عياله قلب الله قد أعطي كل يا حكينه مرارتي عيبت لنو هبين كينا بركوضو هدو دومان كرايو كد غاقلها اسموك وود مدادو لقاها يسوطاي محمد نلك جوغة عندما يركد بين كرت دارين كدن تو اللي واد بديدا إيمان كوا وحلا دوبته مرارتي لقا قاضو سون داري مقابطو بري بي دبانايدو بري بي دبانايدو تب دفور كوي ياليو داوع مقطع هيدي dalay amaanta ku faanta wanaagaan u dhigma dacdooy waay adduun adaa keena dharaarba falayaa ku dhamaada ninka liinta dhanaan aanahi dayda ahaa iyo dhitadiisi ku miiray welina dhiisha agtaagani ha ka quusta dhigaalke foolxuna waa dhaqankeedii hadday duumasho diiday dharaarna waxiyo tido quruxay dhabankaaga adna dhaado tiraahdi madna waaqan u sheegti mugdigii orod dheeri kama dhuunta xaqiiqda garaadaan dhug lahayn iyo naga aan wax maqlayn haddaad ciilla u keento asii aanay degay asii aanay dhaqaajin dhibta kii qarsanayay amaan maanta la dhaadin waqtu waa la timaadee anu dhowro warkeeda runtu anu dhowro warkeeda runtu say ku dhammaataan gabagii ku dhammeeyey kaasina wuxuu ahaa taariikhdii waa ka dhammaatay oo soo baxay 86kii